نور ابراهيم الشيخ بركة نور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليك السلام بركة waxaan weydiinayaa si aad u aragtaa maanta odayaashi waa buuqeen waa ilihiin waxay eedeen ku soo tuurayaan muxashimuha Hon.Adan Keynan iyo muxashimuha Hon.Mohamed Elmi waxaan faylo karnay marka dhalinyarta wajal codkeeda adoo ku hadlaya si aad u aragtaa leadershipka labada nin aniga ma ooni ahaantid waxaan dhihi lahaa runtii labada nin Hon.Adan Keynan iyo Honorable Mohamed Elmi labadaba waa laba nin oo siyaasadda wax dheer ku jiray markaan ayaga waxa waya hadii wax ugu firfircoon ma jiraayeen siyaasadda markii la dhankaan gobolkan Waqooyi Bari gaar ahaan Wajir markii dadkan kale waa dad trip ka soo galay iyo dad hal trip soo galay markii nin oo siyaasadda bacdi ku raagi oo cunri dheer ku qaatay oo ku xididaystay waxaan u maleynaa wax loo sheegaa ma laha geela neefkii curud ah ma guulaabay meel kastana waa ka aqoonaa meeshii bii jiraan waa ka aqoonaa markii niminkan inta ogaanta waxaa la leeyahay Mohamed Elmi wax as qoray ma laha haddii kor wax as qoray ma la sheegi karaa la lahay bal inta ogaanta diskursigu ku jiray dadkan waxa iyaga la taarinaya ma ogo miya teeda kale inta hay'ad ah oskeen waa la ogyahay macaarad sidiisaba looma baahno wixii runta aad dadaawaabeen karaa ka bax laakiin labadaas nin wixii ay soo go'aamiyaan unbaanu ku raacsanaa ma waxaan kale waa hal bacaad lagu lisaan dhiilaa aniga asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilac kale hadan meelaas ka tagtay oo ilac kale hodan Hon.Adan Keynan weeliye ilaa ninka laba shay aad gacanta ku soo qabsaday midna waxa isku tilmaamay waraaba midna waxa isku tilmaamay bahal marka maxamed cabdi Hon.Mohamed cilmi ayaa waraabaha ku tilmaamay dhinaca kalena marka waa iska caddahay dhinaca meesha u jeeda meesha bahalka waxaan u arkay anigii raayigeygana waxaan u arkay aragtayda inaas ka hadlahay yani Hon.Adan Keynan wehliye si soo aragtaa maadaama haddana aad qaasatanada in bii ku siiyay aniga waxaan dhihi lahay waxaas waa propaganda iyo wax kama jiraan markii dadka waxaa fiican qofka haddii oo leader isku yahay ama qof as doorto as yahay in lays xushmeeyo a fiican in waxyaalaha u kala laysku matala ma fiicana markii ninkaasna waa nin weyn oo oday ah oo dadkaas dhali kara markii xoogo waa laga fiican yahay inaad saas waa laga fiicnaay laakiin niminkaas bahal ma aadin Keynan wuu ologyahay intii isqabtay waa la ogyahay cilaas kilix uma shaqeeya waxaad u shaqeeyaa guud ahaan gobolka oo dhan Waqooyi Bari oo dhan guud ahaan waxaad u shaqeeyaa haddana Kenyan dhamaan aad u shaqeeyaa sax markii qabiil ma aha labada ninba waxaa lagu soo nacayaa waa dadweynaha ay u shaqeynayeen dadkan waxay rabaayeen dantooda wax u shaqeeya sax markii qof dantiisa doona annaga kuma jirno dadka dadweynaha ee dalka wixii u dana un baan rabnaa sax aniga weligay waa doornay familigayna waa doornay weligayna waxbii ma qabay laakiin waxaas waxa u qabtay walaalyaashii iyo dadweynihii iyo dalkii midda tan kugu dara walaalkay ninka Hon.Adan Keynan waxa qabadkiisa waa loo gaay waxaad qabtay ceelaas oo tuulo yar ah ayaa iska soo saaray oo hata aan markii yacni location ayaa iska soo saaray ilaa heer asgaarsi constituency horumarkiisa waan aragnay laakiin waxaan ku weydiinayaa haddaa maanta familyka aas ka soo jeeda oo constituency ceelaas gurigii la taga maanta ma laga helaa guriga aas ku jirin qof shaqaale ah hal bloodkan ka hadlaya hal shaqaale blood aas ku jirin ma laga helaa oo adankayna qor waxa waay dadkaas oo dhan badidooda horta waa la wala qoray sax waa qorayhiin markii waxyaalaha qaarna xogoo inay anshax laga wareejiyey waa la fiican yahay sax markii dadka dhamaala ma la wala qori kara laakiin waxaa la qori karaa wixii lala gaara sax iyo wixii isal u nasiib household la kaga hadlay faanya su'aashan ku idii waa household oo alas constituency halkii bulood ama guri hal qof oo la qorin bulood laga hela ma jira dhammaan waa wada qorin yihiin dhammaan waa wada qorin yihiin bulood kasta waa laga hela qof la qoray bulood kasta qof la qoray waa la hayaa mahadsanid sheegtay qof la arad bixiyaad arkaysa mahadsanid Mr. Nur Sheikh marka hore waa ku taageersanay naftayda
dhalinyarada ayaan ka mid ahay reer Wajir. Marka halkaas kala socotiin waa Wajir Media TV. Ninka warkiin soo tobanaya waa anigoo ah Qaasim Nuur Cumar. Thank you. $200.